waxay ugu duwan tahay maaragtay shalay wixii shalay waxaa jira heeda waaweyn ee organization-ada qaarkood ee falgareeya laakiin maanta waxaad moodaa inay si tartiib ah u sii yaraadeen gabar soomaaliyeed gabdhaha kale waa ka karti badan tahay ama aan la accept karay ama aan accept karaynin ayaa haddana gabadhii waxaa u sii dheer in dhaqan ahaanba yacni hadalkeeda waayahay waxaan dib u furanaynaa qaybteenii labaad ee barnaamijkii diiradda lagu saarayay gargaarka bini'aadanimo iyo doorka ay ku leeyihiin haweenka soomaaliyeed waxaa barnaamijka soo diyaariyey isku soo dabariday xarunta horumarinta hogaaminta ee dhaxalreeb oo hawsheedu tahay gaarsiinta jiilka hadda joogo aqoonta iyo tiknolojiyadda iyo khibraddii jiilkii horeeto waxaan rabaa isla labadii su-aalood inaan fawsiyo weydiiyo oo ah caqabadihii jiray oo ay ka shaqaynayeen haweenka maxay ahayd gargaarka bini'aadanimo ee gacan ka geysanayay iyo sidoo kaleeta caqabadaha iyaga lafsadooda soo qabsanayay intay ku guda jiraan intay ka shaqaynayeen oo ay waxyaabahaas gargaarka bini'aadanimo ee bulshada u baahnaayeen soo dhow fawsiya hadaba mahadsan tahay wax badan zima ka dhawaajisay caqabadaha ay ku shaqaynayeen haweenka dabcan iyadoo caqabadii securityga ay dadkii u wada siman yihiin oo wiilkaba laftirkiisa uu ammaandaradii iyo wax ka taabanayso ayaa haddana gabadhii waxaa u sii dheer in dhaqan ahaanba yacni hadalkeeda iyo in la dhagaystaa ama la tixgeliyaa ay adag tahay bulsho ahaan oo waxaa laga yaabaa wiilka hadduu isiso indha adkeeyo oo wax ku adkaysto in laga dabco laakiin gabadhii aanan laga filaynba inay yani jaalanji karayso dadkaas ay la macaamilayso oo ama la yeeso ama la yareysto ay caqabadaas u gaar tahay tii securitygana dee dabcan dadka kale la qabaan gabar ahaanna iyadiyo ahbo waxay ku xiran tahay hadba dadkaas ay la macaamilan mid iyada xataa nafteedii sharafteediba halis ay geli karayso ayay ka shaqaynayeen waana dadka ugu badan oo frontlineka ka shaqaynaya waayo yes sida oo saciima u dhawaajisay decision making levelka waa inay ku yaryihiin ayay u badan tahay laakiin hoos ahaan markii la yiraahdo ama communitygii dhexgalkoodii ama la shaqayntoodii ay yihiin ayaga numbarka ugu badan taa marka waxaa ka arkaysaa wixii jaalanji ah inay ayagana u badnaanayso dhinacooda ay u badnaanayso waxyaalaha kale oo jaalanjiga oo gabdhaha ay gaar ahaan u dareemayaan waxaa ka mid ah xagga maadaama sida ay saciima shegtaysan miiska fadhin in xataa programmatical interventionka la samaynayo ayaan yacni ka dhiiban karaynin fikirkooda ayagoo dareemaya haween ahaan baahida garanayaana si fiican ula socda baahida haween ahaan jirta in sometimes go-aamada loo qaadaya ama intervention kale sameynaya inaysan ahayn dadkii communitygiisa ku habooneen oo gabdhihii loo adeegayay waxayna baahidoodii ahayn loo geynayo taas marka waxay haddii ay miiska joogi lahaayeen go-aanka lagu gaarayo meeshii la dhihi lahaa waxay balbaa la rabaa in lagu support garaya waxay awoodi kar lahaa inay jaalanji garayaan ay dhahaan maya waxaasi gabar hadday tahay meesha xaaladaasna ku jirtaa kuma habooneen waxaase uga baahi badan inay dhahaan ayada laftirkooda waxa haddana jaalanji ku ah communitiga laftirkeeda markay tagaan ay wax dabcaan inay dadkii la hadlaan oo ay qof kaloo haweena ay codkeeda dhagaystaan inay communitiga laftirkeeda aysan siinaynin yani opportunity ay dadkii kula hadlaan ama ku waraystaan baahida qofkaas kale haweenka ah oo dhabta ah ay jirto inay hesho aan loo ogolaanaynin marka taas waxyaalaha jaalanjiga jira ayay ka mid tahay dabcan waxaana u asal ah sida ay ugu badan yihiinba frontlineka hadday ugu badnaan lahaayeen go-aan gaarista waxay ahaan lahayd wax weyn oo isbeddel weyn ayay keeni kari lahaayeen marka caqabadaha hadda jiro wixii hore yani xaaladii hore oo adkeed waa laga soo tegay ba hadda waxay u badan tahay in xagga decision makingka ay ku yar yihiin inay ka muuqdaan ay tahay si
differenceiga ay rabaan inay sameeyaan ay u sameyn karaan. Aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa maamulgaaso inaan weydiiyo isla su'aalahaas. Caqabadaha soo wajaha haweenka adigu waxaa ka shaqeysaa gargaar bini'aadanimo qayb ka mid ah. Marka caqabadaha ka warheyso maxay ahayd inay soo wajahaan haweenka? Wallaahi inta la dhihi lahaay abaayaaraa dhaheen waddankani iigu xugaarsan inta aan arkay oo hadda aan arkay waxa ugu weyn ma jiro communityga badanaa gabdhaha ma accept gareysno oo ogolaasho la'aan xoogaa waxaa jirta gabar say madax ku noqonay gabar say hawshaan dhan ku handle gareynay marka taasna xoogaa isbeddel laga arkaa alxamdulillaah oo waddanka waa fahma waa la soo fahmayaa in maxay ahayd oo gabar ay tahay udub dhexaadka bulshada marka wax badan waa iska jiraan laakiin waa badanaa aas-aaskii hoos u ahay waxbarashada in markii hore gabdhaha laga reebi jiro maxay ahayd familka wiilashka iyo wax la bari jiray alxamdulillaah waa wax badanaa aan naga baxay marka dhib waa iska jiraa laakiin gabar soomaaliyeed gabdhaha kale waa ka karti badan tahay ama ahaana accept garayaa ma aanan accept garaynin meesha oo khayr laga wado oo maxay ahayd ummad laga caawinayo gabdhaha u badan waa zaciima su'aalihii hore waxay ahaayeen shalay iyo ama taariikhda hore maxay qaban jireen iyay ahaayeen gabdhihii adeegi jiray oo maaragtay kaalinta ka qaadan jiray dhinaca gargaarka bini'aadanimo maanta xaaladda hadda la taagan yahay sida hore ma yihiin maxay ka shaqeeyaan maxay ahayday awooddii hore iyo howlihii hore ay qaban jireen weli ma socotaa ma ka sii awood badan yihiin mise markii hore awood badnaayeen bal xaaladda hadda la taagan maanta haweenka soomaaliyeed doorkooda ku aadan dhinaca gargaarka bini'aadanimada nooga warbixi aad ba umahadsan tahay haddii la yidhaahdo hala sameeyo isbarbardhig shalaya maanta waxaan dhihi karaa shalaya maanta way kala duwan tahay hase ahaatee dumarku waxay ku badnaayeen hawsha shalay ay maanta kaga badan yihiin two factors baana sameyn garayay factorka koowaad waxay ahayd shalayto maynan jiran hay-ado waaweyn oo international ah oo fiilka tegi karay maynan jiran faktii hore dhibaatooyinka markay dhaceen waxay ahayd halisku tashto marka dumarka hadda jooga ayaa waxay lahaayeen xoog fara badan kadib markii muddo la joogay waxoogaa nabad iyo wax la helay organization waaweyn international ba waddankii yimid roolkii national organizationska waxaad moodaa inuu yaraa hoos u dhacay baad moodaa waxaa jiraa isagana faktor kaloo saameeyey yacni maanta dhaqaale baa howl kastaa u ah udubdhexaad u ah markaad fiiriso humanitarian sectorka weli laguma guulaysanin in yacni dadaal fara badan baa jira horta oo lagu jiro oo laleeyahay gargaarka degdega ama gargaarka bini'aadanimo waxaa loo baahan yahay in localizer laga dhigo oo hay-adaha jooga waddanka shalayna soo shaqeeyey maantana khibrad iyo aqoon ay u korortay ayaa ku filan inay howlaha iyaga deerta u qabtaan taa marka ma jirto yacni qofka markuu muddo wax wado ugu dambeyntii wuxuu gaarayaa xaaladda waxba qaban kara waay waxaa jira markaa in dhaqaalihii fankii iyo waxaa beriga ay awoodi kareen inay wax ku kala qabtaan maanta ma jiro shalay waxaa jira hay-ado waaweyn organisashonada qaarkood falgareeya laakiin maanta waxaad moodaa inay si tartiib ah usii yaraadeen oo qaar yacni kooban ay kusoo hareen waxaa kaloo iyadana meesha jira factor kale oo ah dumar badan baa horta hadda wax bartay oo yacni sidii hore waa laga fiican yahay dhinaca oo markaa laleeyahay garaadka iyo aqoonta iyo korbay hadda u socota
شل مجرن وحنا جامعة ذات كان أنت قصو جرجويت سمين مجرن ما أنت وحنا هيسنا فورس أردت حصابرتين أوبا هن الخير كله غفائر يستو لنعاون أكثر له غفائر يستو وأي سمين وحمام تعن على رسمين لما جبر كل رسمين لكن وحقوها عقبة فكرتي فاينانشال كاها با ولي سبكوية دمكي أي معنى وحي كانت مكا إني سي ترتيب ترتيبة ورول كودي وغصو سيادة سكستوي ساء وجستو هدرا مو إني سي دمكي اللي با تير لعنو دمريس أباب لي ورباني فرونت لاين كتغا عقبة دكالو ما أنت جرت وحي تحي دمركو سيدو دبا إن أي يعني leadership ka positionada ama horay u sii noqdan in badan ba commentida oo resistance u leh in badan waxa laga yaabaa in ama meesha ku joojiya ama ay maxay heeyto isaga faristan baa dhici karta has hayashe shalayto waxa dadka dhaqaajinay waxay ahayd gaab ba jiray meesha waxa ka maqnaa cid hawshi qabata ba ka maqnayd iyaga ba ahaa dadka ma ka taagan وحيس من جرين وحلا يرادو neighborhood إن ده كدر سوي هي لو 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 لسهو كيانو أول هالشي سيو أو درسين لوصل مايو وحيس من جرين إن ده كنت لأبابلو وعيقلين فرق بضان لصل مايو يعني أبابلو كمان تجرين متكون بيشال دوما كقبل هنجرين ما توحى مودا إن دين عكلا بيزنس كا لوجن جرس غيب بي أنا قاعد أركتري إذا أي بي يعني دونا ولا لا هي هي توصل كل واحد كران لكن ما تنتظر مركب وكيا وربع وحبرتين وحي قرقود هذين إن شفتي جوا البيزنسز أما وحي هذين سектор كان كلا أنا هين هيومانيتيريان كا هنا يبل يحكي فاديا ويجوه الرئيس هو أما قوة وحتر كيسا بيزنس يوم عن تبغى هذا أت بوم اللي وقع وبيزنس كم كاس بيزنس مقدوش الشارع سوى هاي ما نسوي هذا أكل الدنيا وحر كيسا ما رفع بطنه قبل فرتين وحر كيسا قبل يسكت تري وبيزنس عصوب سمعي معناها opportunities كي بابطي opportunities كي بابطي مركو حي كنت مركو سكتر كي أكل لو وصارنا إن لا يرعو أو سكتر ركري لغو كربيرو دمر بدن بقى مانتا جامعة ده معلمين كا دمر بدن ما بانتا سكتر كا وحبر الشغل داي سكتر ده كلام مثل communication كا هادين يعني سكتر ركال با هادا لغو كلا قير سمعي لكن مركي هوري فوكس كوتوها humanitarian كا حاجة وعي لا لكن أنا سلايها ما أنتبه أدلو في عينها مش شلة جوعي هذا ما صدق. فوزية إسأل سؤال شيء أيان ودينا يا ما أنت حالته هذا اللي تاجيني هاي محيط هاي أود إليه إن دمرك الصومالية ده وقف قاعدن كران كرجارك بين آدمه محيط وجد وانت هاي ماركتي شلاي وحي كشقين جرين يو هوليه أمر كافير سو ما أنت حكي وحمرايان الحمد لله هرتش ما أنت شال كفي عن سحوى إن دتكي صحو الكودوبتي أي هايان هوانكا مركي هراء أولها إن هيمينيتيريان كيو لكن هذا لجوجو طبعاً وضن كنا نظام دولي وحبو لي هاي أو أيغان كالنتو طبعاً أي تحيني كصبحان ولين أساسي تاي قبله وهيمينيتيريان كو كجيران وكشقينيان وحاكرا إيانا آنان إندها لأيغا قبسن كرين قبلها دياس برادة أو مركي وحدعان إيهين دادك أبابل كالسمايو أو حديات ملاقار كود واتساب جروبسك aad degaysatid aad dareemayso sida ay wacyigelinta iyo abaabulka iyo wax ka soo jafista dadka ay ku jiraan ayadoo xataa la qiray in humanitarian response-ki ay ganacsatada iyo diaspora ay ka hormareen inay ka jawaabaan hay'adihii fanka qaadanayo oo ka shaqeynayay humanitarian inay kaga hormareen dadka diaspora da oo is abaabulay iyo ganacsatadii oo isaba bushay marka diaspora dal yiraahdaan yaas wiilash wax waa bixinayaan laakiin abaabulka isku dubaridka mar walba gabdhaha ayaa u hoggaan ah oo kana beer jilicsan dabcan oo xaq Ilaahay wax Ilaahay ku dhaliyay ah oo hooshaas galo oo u xirtay
حدنا الصومال مركل إيرادياس دتك وحوا برتان قبل بدن وليبه حاجة إدكيشن كقبله آب ووجه ريان لكن وح ماشي كم مكان قبلنا مركل وح برتا سي أي مال وجارته وأنا مركل هرب بتشيلي ترسيا طبعاً حاجة إن هي هذا لفت كود وحن كنا ريل هنا أذيك يوم ميتير عن الشقينا قبله ودوذي أيام حدنا قبله لسين وبتشيلي أو هي ويرات حتى إن لسيو internship sanad ki loo qorshay intaas oo gabdhood inay internship helaan si ay u helaan waxbarashada ay soo barteen experience ay ku kaban oo ay barita ama maamulka heeda u soo galaan ama maamulka dawliga ay u galaan marka taasina waa wax jira oo ay tahay in dad u istaago oo aan mar walba la dhihin yes intaas oo kuno arday ay soo baxeen 70kiiba gabdh yihiin لكن هدنا أنا للي هاي لقوم أهمين كرشقة إني قبطان وما لها وهي أرجنمدي وهي أرجنمدي إسكما صو لعده وإن لا أبو راجانسكي لسيا سي أي أي كالين تود كقعدن برشدة أي أقعدن كران أنت سمك سو قبلة ما مقاسو إذا نسيتو كلتو حاربنا إن نوجي جوابتو أي xaaladda hadda la taagan yahay ee waxyaabaha ma aragtay haweenka Soomaaliyeed ee uga qayb qaataan gargaarka bini'aadnimo ama hadda sektorka ay ku jirto oo caawinta ee ilmaha ma aragtay ee u baahan waxbarashada ama ee waxyaabaha dragiska addictive ee ku noqday dad kale oo kala shaqeeyo iyo inta ay la egtahay awooda haweenka horta waxa aan sanaha bahasho qoriso dib hooyooyinkeen way soo shaqeeyeen maxay ahayd gabdhahena way shaqeynayaan hadda masha Allah abaay sida ay hadda ay fuusi ay ka dhawaajisay gabdhaha qurbi joogta ah wadanka wax soo galo oo lagu nool yahay waxa ugu badan marka laga tago ganacsi waa dhaqaale ka imaada maxay to dibadda oo qurbi joogta ay soo diraan gabdhaha qurbaha jiro aaday u shaqeeyaan ayagu qabo culayska ilmaha oo maxay ahayd ay meelaha ay ku nool yihiin aysan ahayn wadankeena iyo dhaqankeena iyo diinteena ay meesha ulino laga rabo hooyo kasta inay guriga cunuga ku soo tababarto haddana waxa u sii dheer inay wadanka ka fikirayaan oo maxaa qabatiin ay leeyihiin oo wax badan ayna qabtaan wax badan ay dhaqaale ay soo aruuriyaan wax badan ay shaqeeyaan hadda aniga inta ugu badan oo maxay ay tahay ilmahaas ila uk gabdhaha u badan qurbaha jiro marka markii la baxo qurbaha hadda la joogo kale qurbiya qurbasi dhaamay aad Soomaalidu kale carabaha ilmaha ay u soo wadaan markay soo wadaan haddana hooyada leh naf dhabar ah gabadh Soomaaliyeed leh culayskii oo dhan oo haya waxa arkay wadamada kale ajaanibta ah aabaha aantiis ma joogaan laakiin gabdhaheena 8 sano 10 sano 5 sano ayada reerkii meesha ku hayso odagina uu soo biilay marka seembari waxaan aaminsanahay aniga wadankeena wuxuu ka baabi'i waayay dadkeena ay ka dhiman waayeen inay maxay ahaytood ay gabar ay tahay haddana hadda wadanka marka la wadanka aan joogno aan u fiirsado shaqadii iyo helitaankeedu wixeeda gabdhaha aad ay ugu adag yihiin jaamacadeena ayaga ugu badan oo ka baxaan haddana inay shaqo helaan waa ku adag tahay marka codki abaa aamin aan ku biirina gabdhaha in waxay ahaytood hoos loo ogaado oo loo ogaado inay yihiin dibanayaashan ayaga u badan waxa wax caawiyana ayaga u badan marka gabar in haddii wax la baro waxbaa laga faa'iida aada umahadsan tahay waxaan rabaa mar labaad inaan haddana siiyo walaashay zaciima caqabadihii aan kasoo sheegnay kulleytaba way isbedelayaan caqabada kaleeta kusoo siyaadayo wixii shalay maxay ahayd jirijire ama hortaagnaa marka maxaa isku bedelay caqabadihii maxaa kusoo kordhay sideesa aad is leedahay waa loogu gudbi karaa labada su-aalood bal isku qaado bismillah waxaan isleeyahay aniga horta xaaladan humanitarianka maaha xaalad oo joogto noqonaysa maaha waa xaalad keento inay dhammaataan rabaa oo laga baxo
نسيب درر لكن نرى ودن كنا ما صوم وقت في فارو إن هيمتريان كا لغد بايو لغد بايو حياته أمار سيريس لغد بو أمار لغد بو ديفلوبنت لغد بو محاجرة صدنا صرنا بخسوا في مانتا مركي دولتي دحاء بالبرتاي أنا استيلو على أركز قف صدق كسر قحطيها أبيه حكم جيران وين يجسوا مرحلة وقفي كبا حيو ونقرا يقف سيتيزن كبنادم كسيدي سبع قارنو حين قندونا قو حيستا أو رجع قارنو حين قندونا قو فقيرة لقد موين دون أنت نرشى يجسوا يا قارس كميد الجلاس ليران لكن حالدا قحط لماذا إن لسجل وليت سلوشن معها وين سلوشن هذا جارة و أي نقطة هي ماتيريان كا وح مرحلة لصومري بعد تدع ذي لو جد بيت مرحلة كلا لو جد بيت لكن إذا فعلها هدا عن معناها عن كهلين وغدا كنا مركل في ريو مع أن تدع هدا عبارة عن كهلين أسمح بجرتا تدرب بسوق حي حول بضرب على ماري هذا ده كي بالله بين الدفاع وركارين سك صوت من غنيسا وحبا هم تهيم الكهرة عن التاس إن هو تلا أدرس قرايو ودولدة يا أنت أكونت هو ما نقوله إن بالله إيه ما له قرشو وحن سيجوك تاع إن أصل ما له والبا يعني أن معلمنا إنه رهنو ربا نود أيو ضربا نقاضي معلمنا إنه رهنو ربا هو إنه قاجع ولا بعنا هنا أي مرة والبا ما دقال با نحيه تو إن دعيو ضربا هالكاسوق حي إن السرجر نور رالي كنا قلنا مرتوح في عن معها هذا أنا هاي بشه سوماليات أما بنا بنا كان جوجنو أما جودها أنكو جرنو ما أها إن سجنو إن عد كلو بنا كنا غم قن تيموت ما السولوشن إنه كانش في منتاري إنك وضد دبعت كل علي لكن دبعت ذي الله ربو مدة كدب إن كجود بنا جوجشن أدعه فرحات كلي جود بنا تنا على غم هذا تكتو إكس كنترول عتي كجرا سيدي بيت بروش ولسيه سيدي بلو تاعي سيدي إما سا دولو دانا صومرتي 2000 كي بيهي دولو دي معناها بهي بيحوان عبد القاسم كدبنا دولو ذكرة كسو حيلي ترشيد ترسيشن إقبال الصومر ولا غسو قدبي ما انت دولو رسمي عبارنا حي دق كيادة لفتركو ذاو هادا كجرة قحوتينا الدون كأسر الله قابلو ينرش الله أقولي أقول قحوتيا كمان أولا يعني قفكه وحلو قليها dignified life إنه كنا راضي يعني نرون وحرم له إنه كنا راضي من ربع أنا أكو أنا ما بوش باود صار ربعت كده أي عروت هالكسيف على ده يعني وحلا أقبلك رماه ثامر كوه أوبا هانت هاي إنه رتا فرصة فربنا أي لحرق قصب يسوع ولا فرستو اللي يلا ده ورسان كرماه وما دنا سان مودانا marrota ila ilaada aad u fiicnaamay oo qurbanaan lahayd dawladdu ray roolka ugu horeeyo wakan oo xayeeyto ugu weyn iyadu qaadato mid garaynaysa hooshaasi sida dadku waxa dhacaysa marka inay soo baxaan hol yar oo laga adagayay oo noqon kara ama xaalad hadda ay ku sugan tahay waa hol baahsan malaayiin citizens oo maanta noqon laha productive dad wax soo saar leh waxa maanta xariiqay sare jira ku daraa faranay ba ku jira ku xoolaha dhaqanay ba noo fadhiya waxaan u dhibaataa horta baajira jalanjiyada markaan ka hadalno jalanjiyada jira dhabta ah waa kuwaas u baahan solution laga gaaro dadkan laga dhigo dad wax soo saar leh wax qabanaya dib u dejin loo sameeyo dadka ay noqdaan dad maxay ahayto noloshooda iyagu maareysanaya ma jirto qof maalin walba bani aadam wax siin kara ma jirto gacantaada unba ku deeqda soomaalida hore u maamada bay raadeen biyo sacbadaada looga dhirga هذا أديه متى أضربته مرة بعيد وحقوق كان تينا كنا ولا تاتا بسعرس وحبا هم تنسلو شمره لقى حلو أوكي جالن جسك هدى جرا يسدل وغبها جالن جيدا هدى جرا رمتي ومدب العريه المركة اللفيريو ويعني مجتمعات وفربضة ولمانتي وباهم همان تريا رسبوس وباهم سند بول بنا صانع وبه دنا وبه هذي أي معلم بول بلا تاعي هاي سومالي ده سو وعم تاعي ده لقى سو قارنا مصيبة عيسى وصانع مقطعي جالن جسكا وفي عن على فسولش كوفي عن مثال هاي إلا هلا ضد سيتيزنا ونشنالا
oo iyagu u taagan bal qadiyadan ilaa xadkee horta la yareyn kara. Imtaanka lagu sheegaya wax kale maaha, waa qofka vulnerability-giisa oo bato, yacni capacity-giisii iyo maxay ahayto dhibaatada qabsato kala badata, yacni awooddii u lahaa inuu dhibaatadan maareeyo yaraata, dhibaatada haysato ka weynaata. Intaa waay marka ma samayn karnaa inaan qofkani awooddiisa inuu u adkaysto dhibaatooyinka dhacaya, awooddiisa kor usoo qaadno, uu adkaysto dhibaatooyinka soo maray, ma gaarsiin karnaa? Bal horta inaga fikray u baahan tahay. Waxaana looga bixi karaa, aan aniga saan isa leeyahay, in la helo dad Soomaali ah oo dab ka tahay in dhibaatada laga baxo. Dumarka maxaa iyo u gaar ah? Dumarka waxaa gaar u ah runtii qofka bini-aadanka tuulka keliya ee ku bedeli karo, anigu waan aaminsanahay, waa educationka. Dumarka waa inay wax bartaan. Waxaad arkaysaa qof la hooyo waa wax ma baran karto, hadii mal aniga caruurteyda o dhan waxbarashadeeda o dhan waxay yani dugsigii yaraado jaamacaddaydi markaan bilaabayo, hooyo baan ahaa, caruur baan haysta. Masarka markaan qaadanaya hooyo baan ahaa, caruur baan qabta. Hadda PhD markaan qaadanaya caruur, maasha allah, haddaan hadda sheega la leeyahay bismillah, baan maxay ahayto haystay. Keliya waxaa loo baahan yahay in la helo dumar commitment leh, isla markaasna rabitaan uu jiro. Waxa haddaad rabto waad soo taabanaysaa. Haddaad rabto maanta inaad soo taabato cirka, dad baaba tegay soo maaha oo dayax ka dulmaray. Maxay ku gaareen? Waa rabitaankoodii iyo inay dab ka tahay inay rabaan. Dumarkeenna waxaa la rabaa inay wax bartaan. Adduunka waxaa lagu tartamayaa maanta, marka laga tago dhaqaalaha iyo waxa iyo waa tacliinta. Haddaan tacliin lahayn, dhaqaalana ma dhisaysid, ciidan iyo awood kalena ma dhisanaysid, wax soo saarna ma yeelanaysid. Marka waxaa tahay cid meeshaa fadhida maalin walba sida xayawaanka cunto loo siiyo, cunto meel ku sadee baa noqonaynaa. Marka waxaan u baahannahay dumar haddaan haysaan, la baxno jaalanjiga maanta ina haysta, in dumarkuna wax bartaan. Waa tuul xoog badan oo powerful ah oo qofka siinayo inuu waxa himida ku jirta, yacni ambishanka uu leeyahay iyo dumaxa ku jira inuu gaaro, gaarsiin kara. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxa muhiim ah in dadku caruurta iyo gabdhaheena aan fahamsiino inay wax bartaan, waxa ay bartaanna apply garayaan, application ay ku sameeyaan. Taa waxay keenaysaa marka inay meel walbana garaan, hool walba ay qaban karaan ay rabtaan. Fawziya ayaan weydiinayaa iyadana, caqabadaha maanta jira maxay kusoo biiray kuwii hore aad ogeed maxay haystay dumarka gargaarka bini-aadanimo ka shaqeeyo ama xaaladaha bini-aadanimo, iyo sida maaragtay looga gudbi karo oo maxay looga hormari karo? Wixii shalay jiray waxaa waaye waa laga soo gudbay, marka maanta caqabadaha jira oo kuwii shalay ka duwan iyo waxaad leedahay in ay tahay in loogu gudbo? Caqabadaha jiro markii hadda loo fiiriyo waxa waaye waxna waxa waaye wax oo xagga la ka yimido wixii in abaarihii iyo wixii waddanka ay kusoo noqnoqdaan iyadoo loo sababeynayo climate change-gan dhacayo oo dunyadana saameeyey, wuxuna ayaan ahayn wax Soomaaliya laga aqoon jiray aysan ahayn abaar joogto ah oo sanad walba yimaadaba la socoto ama roob daad wato mar walba carro baabiyo sal kiciya. Marka wuxuu wax oo loo sababeynaya climate change-ga ay qaar ka mid tahay, qaarna waxay tahay in dependency-geena Soomaali ahaan haddaan nahayna ay badatay oo inaan uun ku tiirsanaan ama aan cid uun eegno inay wax noo keenaan, noola soo gurmadaan, wax noo sameeyaan. Taasna marka waxay keentay in sida saciimaba ka dhawaajo dadkii workforce-ga waddanka uu lahaa ama ka shaqayn lahaa beerihii ama ka shaqayn lahaa xoolihii in ay soo wada fariistaan oo la wada sugo, in wax kaalmo iyo macaawino iyo la sugo. Tan kale oo aan rabo inaan yaro taabto waxa waaye oo ah arrintan dependency-ga ama inaan qolo un ku tiirsanaana, waxaa muhiim ah in aad Soomaali ahaan, iyadoo la fiiray maanta Soomaaliya kuma yara
xoolo kuma yara een maasha Allah business waa weyn baan la wadaa haddana si dadka businesska wadaa ay dadkii u kaalmeeyaan ma jiro qaab nidaami ah ma jiro qof walba qofka maybe ehel aan ugu dhow inuu wax yara siiyo waa laga yaabaa laakiin wax isku habaysan oo laleeyahay maantay okay waxaan filaynaa in halkaasi wax ka dhacaan ama abaaro ka dhacaan ama daad ka dhacaan sidee marka aan preposition u sameynaa u sii diyaar garownaa oo wax isku habaysan ma jiraan ama halkan ahaata ama dibadda ahaato markay dhib ka dhaco unbaan aan wada qaylinaynaa wada ordaynaa saacadahaas ayaa laga yaabaa wixii aan qaban karno inaan qabanno laakiin meesha ay ku istaagaan xaggii dowladdan waxaa looga baahan yahay yacni siyaasad adag istraatiijiyad adag oo waxaa lagu wajahaa inay yimaadaan oo laga baxo xaaladan laga baxo shacab ahaan iyo ganacsata ahaan iyo diyaasbara ahaan in ay jiro abaabul uu jiro oo maanta markii waxa la filayaba wax laga yaabaa wax la qabto oo lagu hakin kari lahaa dhib kale oo weyn oo dhaco in la samayn kari lahaa si sahlan lagu samayn kara ayna qaadan lahayd resource ka yar waxaa lagu bixinaya markuu dhibka dhaco oo dad baa dhintay xoolaha baaba-ay inta aan xaaladaas la gaarin haddii wax yar oo aan annaga haysano isku tishanay ay tahay in wax weyn ay qaban kari lahaayeen ayaa suuragal ah marka kambaniyaasheenana iyo shirkadaha ka jira waddankan waxaa loo baahan yahay dabcan sida adduunyada canshuurta looga qaado loogama qaado waxaa laga rabaa marka ayagoo xag allana u fiirinaya inay is-abaabulaan oy isugu yimaadaan dantaas ummadda guud isugu yimaadaan ay sameeyaan buul fan ayaga ay sameeyaan ee ay maamulaan ay og yihiin xataa meel walba wax walba ku baxa laakiin aysan noqon yacni waqti dhabaqtan ahoo wax dhib dhacay oo dad baabi'een xoolo baabi'een oo beer halaabeen in waxaan waxba u tirin dadkii loo qabto ama inay xero noogu soo aruuraan oo dhibkaasi meeshii kusii socdo sanado cunugii ku dhashay 20 jir uu ku dhex guursado kaam uu ku dhex guursado waa nasiib darro oo soomaali keliya aan dhihi karo waa u gaar marka dad ahaan dabcan waa dunyada waxaan ku faanaa inaan nahay yacni dad qiimi leh oo wanaagsan oo bright ah haddana dadkeenii waa kaaxriyaha ku jiro 30 sano ku jiro halkan ahaato ama dalalka dariska ahaato marka bulsho ahaan in la is-abaabulo waa muhiim hay-adahan iyo waxaan ka shaqaynaya humanitarianka ayagana si daacad ah inay dadkii xataa wixii in aqoontii iyo abaabulkii iyo nidaamkii ay heleen inay dadkii kale ula wadaagaan oo sidaas wax lagu wajaho waa arrin muhiim ah waaye xaggii dowladdana in laga helo hogaamintii iyo wixii laga rabay iyo inay dadku u adeegayaan inay tahay ay ka muuqdaan intaas isu koobi lahaa fawziya su-aalayaan saddexdiina waa idinka maxay ahayday idin qaybinaya adiga haddaan kugu bilaabo waxaan rabaa in maaragtay aad tala ahaan maxaa kusoo jeedin lahayd haweenka ka shaqeeya dhinaca gargaarka bini-aadanimo aqoon noocee ah ayay u baahnaan lahaayeen in maaragtay laga kabo ama waxbarasho noocee ah ayay u baahnaan lahaayeen in maxay ahayday laga kabo iyo sidoo kaleeto sidee maaragtay loo xoojin karaa in haweenku ay qeyb weyn ka qaataan dhinaca gargaarka bini-aadanimo haweenka gargaarka muddii kusoo dhex jireen dabcana waxaan leeyahay markii ugu horeysa xaaladda ugu horeysa markii laga soo tago wixii kale waxay ahayd wax donors iyo wax laga sugaayo marka mid waxaan ku baraarujinayaa as institutional inay institution ahaan is-habeeyaan oo awooddii nidaamkii wixii laga rabay ay yeeshaan accountability-na ay jirto oo waxaa lagu soo aaminay sida ummadda ugu adeegi lahayn ay caddahay si ayan dadka ugu noqon inuu caqabad hortaagan oo wixii loo soo mari lahaa markii institution laciifa uu ku soo horeeyo waxay noqonaysaa dee cidaan wax ku aamino ma leh oo hay-ad laga keenay Germany ayaa wax deliver garaynaysa annagoo ogsoon in dadka hoos jooga ay un soomaali yihiin wax deliver garaynaya marka haweenka ku jira humanitarianka ama development sectoriska inay as organizations ay ishabeeyaan ay nidaamkooda iyo structurekooda iyo policygooda iyo ay habeeyaan waxaa loo soo dhiibanaya inay accountable ay ku noqdaan ay sida ay tahay xagga donorska iyo xagga bulshadaba inay accountable ay u ahaadaan
transparency badan inuu jiro markay mugdi badan ayaa dadka shacabka Soomaalida ay ka qabaan hay'adaha marka la yiraado marka si waxaas looga baxo kalsoonida loo soo celiyo in institutions kooda hagaajiyaan shacabkii ay wax u adeegayaan ay tusaan inay service delivery iyo accountability halkaas uu ka muuqdo dadkii ay wax ka soo qaadeen ay ku kalsoonaan karaan inay intay qarash badan ku bixi lahaayeen hay'ad shishe ay ku bixin lahaayeen middan waddanka oo dadkii ka dhex la joogto oo dhibkii wax ka og ama haween ha ahaato mid u badan tahay ama mid kale ha ahaato waa inay ayagii ay muujiyaan inay leeyihiin awooddii iyo capacity-gii inay leeyihiin ay daacadnimadana ay meesha ku sii jirto su-aasha xigtayna waxay ahayd yacni waxbarasho noocee ah ayay u baahan yihiin haweenka filligaas ku jiro dhinacee ayay tahay in laga kabo maaragtay laga dhiso dhinacyada markii humanitarianka loo fiiro waa laba way waaye ama waa programmatic waaye ama waxa waaye qaybtii maamulka iyo maaraynta waaye dabcan labadaba midnama kala yarayaan oo waxa waaye kanina maamulka waa ku qasban tahay wixii laguu soo dhibay inaad xisaab celisid nidaam haysatid waa ku qasban tahay midkan programmaticana si wax la taaban kara a u qabatid oo tayo leh oo dadkiina sharafkoodii iyo ammaankoodii loo ilaalin lahaa inaad adigana halkaana aad fahamsan tahay marka waxaan dhihi lahaa labadaba isma dooriyaan programmatic wise iyo management wise inay labadaba ay wax badan ka kororsadaan waxaan kaloo aan ku boorin lahaa not only kuwa oo gabdhaha ay hogaamiyaan maana kuwa aysan gabdhaha hogaamin laftakooda maadaama boqolkiiba 80 aan dhihi kara dadkaad u adeegeyseen waa haween iyo caruur ay tahay oo caruurtuna ay hooyada ku lifaaqan yihiin in dadka decision making-ka idin sameynaya go-aanka gaaraya inay gabdho ku jiraan gabdho weliba yacni hadalkooda iyo kalmadooda iyo fikirkooda dhiiban karaayo inay ku jiraan marka labadaasina isma dooriyaan programmatic iyo nidaam ahaan iyo maamul ahaanba in hay-addii ay ka dhisan tahay oo labada dhinacba ay u baahan yihiin in laga taageero aad u mahadsan tahay zaciimo ayaan weydiinayaa iyadana marka hore haweenka sidee maaragtay loo xoojin karaa in dhinacan xaaladaha bini aadanimo inay ka shaqeeyaan sidee maaragtay loo sii xoojin karaa iyo su-aasha xigta oo ah aqoon noocee ah ayay u baahan yihiin ama maxay u baahan yihiin in laga dhiso aad baad aada u mahadsan tahay waa su-aal kurtii aada loogu baahnaa xilligan aniga aragtideyda haddaan ka fiiriyo aan ku hormaro su-aasha ah aqoon noocee ah ayay hadda u baahan yihiin markaad fiiriso humanitarian sectorka dumarka ku jira markaad fiiriso waxaan dhihi karaa anigu way ku yar yihiin maxay ahayto top managementiga inay soo galaan way ku yar yihiin ama ay xagga manageriyal karen way ku yar yihiin yani markaad fiiriso qaybtan logisticada an operationska inta badan dumarku kuma badno hawshaana waa hawl micnaha aada u ballaaran islamarkaasna aanan kala dhicin programka marka la fiirinayo dumar badan baa runtii ku jira laakiin dhinacan operationka dumarku ku yar yihiin marka waxaan soo jeedin lahaa aniga dhinacan ay ku saabsan logisticada aan operation oo ah saddexda qeyb oo ugu muhiimsan supply chain-ka maxay ahayto charka iyo logisticada qeybta balhurta in focuska loo saaro taa waxay keenaysaa inay system wax ku sameeyaan yacni systemka loo isticmaalayo programkani inuu fulo oo meeshii loogu talagalay uu gaaro qeybta ayaa liid garaynaysa waxaa kaloo iyaduna aan isleeyahay aada bay ugu baahan yihiin dumarka iyo guud ahaan hay-adaha localka qeybta advocacy and research aada bay ugu baahan yihiin yacni marka hadda meel wax ka dhaco annagu soomaali ahaan waxaa noo sahlanaa wax ururuna aan geyno laakiin qaabka maaha qaabka loo rabo waxaa ka horeysaa marka hore meeshii in assessment laga soo sameeyo baahida meesha ka jirta intee la-eg tahay dadku maxay aada ugu baahan yihiin populationka wax gaaray waa imisa tiradooda dhibaatadeeda maxay root causeskeeda maxay tahay
way ay waxaanay u dhaceen marka qaybta research ka ah ee la baarayo baahida baaxadda ay leedahay iyo waxa keenay iyo sidee waxaanay lagu yareyn karaa mustaqbalka qaybta ku saabsan research ka la yiraahdo ila tahay inay dumarka aad loogu baahan yahay xilligan hadda la joogo inaad looga dhiso waxay kaloo u baahan xagga advocacy-ga iyo dugaakinka dumarka inta badan networking fara badan ma laho oo iyagu xataa intoodaas meelo hadda fuusiyo meel bay ku jirtaa anigu meel baan ku jiraa waasa meel bay ku jiraa maybe nobody knows qof kale isma yaqaano hadda fuusiyo dabcan hore waa isku aragnay laakiin waxaan ka wadnaa dadka laftirkooda meelo ay ku experience-igooda ku sheer gareeyaan information share ku sameeyaan oo iyagu laftirkooda ay ka fikiraan outside the boxes yacni waxaan routine-ka maahe maxaa ka bedelan oo la qaban karaa sidee something different aan u samayn karnaa yacni nooc isku xir noocaas oo kale ah oo coordination ah iyo networking dhexdooda ahna ma jiro dhinacaana waxay u baahan tahay in lagu tababaro isla markaana ay yeeshaan wax keenaysaa marka in la kala faa'iidaysto oo cid walba meesha ay aada ugu fiican tahay ay cidda kale ka kaato marka isdhammaystiraan bay keenaysaa marka xagga waa xagga aan isleeyahay in loo baahan yahay maanta waxa ay baran lahaayeen su-aashada labaad maxay ahayd sidee loo xoojin karaa haweenka inay ka shaqeeyaan arrimaha bini-aadamnimo waa runta waxaa loo xoojin horta waxaan anigu aaminsanahay daba ka riixi wax ma taro dadku in dabada laga riixo hadda waxaa lacag fara badan lagu bixiyaa political participation-ka dumarka xoolo badan baa lagu bixiyaa hadda dumarkii haddii la yidhaahdo lacag fara badan baa lagu bixinaya boloticala ka qayb galaano adduunka yaa ugu quwad weyn hadda dowladaha jira maraykan baa ugu quwad weyn maraykan how many percentage baa ku jirta oo dumara baarlamaankooda averageka globally yani la og yahay oo la rabo in averagekaas aan laga hoos marin waa 25% in dumar ay noqdaan baarlamaanka waxa ku jira laakiin maraykanku isaga uma laha intaa 25% tira ah oo dumar ah kuma jirto baarlamaankiisii that means waxaa la rabaa dadku waxaa la rabaa in marka hore iyagu wax la baro sectorka cid walba ay wax ka keeni kartaa markaa lagu kaabo in sectorkaasi loo jiheeyo haddii anigu aan businesska ku fiicanahay doesn't mean in humanitarian lagi leexiyo because waxaan aaminsanahay midkaan wax ka keeni karo midkan baanaan u leeyahay tendency u leeyahay oon u janjeera marka waxaan soo jeedin lahaa dumarka hadda ku jira humanitarian-ka iyo kuwa niyadda u hayo rabaa inay ku biiraan in kuwaasi dhinacaasi lagu adkeeyo marka tooliskii ay marka halkaasi ku tegi lahaayeen iyo siday shaqadii la rabay u qaban lahaayeen in kuwa lagala shaqeeyo kuwa kale meelaha ay iyagu rabaan inay yacni ama education sector baa jiraa maanta ma jiro hal jaamacad oo dumar ay waddo ama ay sheer fiican ka tahay ma jiro laakiin haddana educationka waxaa la yidhahdaa waa friendary sector for women baa la yidhahdaa waa sectorada ay friendaryga dumarku ku yihiinoo aadka ugu sahlan ay ka qayb galaan riskigoodana u yaryahay marka waxaan soo jeedin lahaa waxaa xoogga lagu saari karaa dumarka sectorska ay u janjeeraan in xoogga loo saaro loo tababaro capacity building loo sameeyo halkaa lagu riixo kuwa ku jirana meesha ay ku jiraan iyaguna loo sameeyo siday iskugu xirmi lahaayeen horena ay ugu dhaqaajin lahaayeen aada umaadsan tahay maamu ugaase ayaan weydiinayaa su-aashan su-aashii hadhe ayaan ugu soo celinayaa oo ahayd caqabadaha haysta maxay ahaydey xaaladda hadda aan ku sugannahay maanta dumarka ka shaqeeya dhinaca xaaladda bini aadanimo iyo siday ugu gudbi lahaayeen xaaladda oo bini aadanimada dhib markuu dhaco waxaa fiican dhibkan muxuu u dhacay soo ku dhacay muxuu ka bilowday baaritaan la sameeyo baaritaankiina cidda ku shaqada leh dabcan waxaa waaye waa mas-uuliyiinta waddankeena dowladuu leeyahay dowladdeenna waxay mas-uul ka tahay ummaddeenna soomaaliyeed waxaa dhintaan aaminsanahay waaba dhintay oo waddankiiyaaba dhibaato badan ay gaartay aan soo noolaanin
سكتراتي كشخين لهاي دب دجنت إن لبك أوبضن هذا أو هم نتيرين كيا محيطوا إن وحلا عاوي إن وحلا ميعيسو حو أصل إياس أصو حقوق قح وضن ككل عي كي أنت قح ذا ودي بدو أو قح ذا وعبق حين با لكن أنت أو جدها وضن كسر لح قح قح ذا أو قح ضد كاس لو مهرين دب دجن dowladdeen hore ee Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad waxay qabi jireen dib u dejin wax la dhahan maqli jirna dib u dejinta sablaale ee kuntuware ama maqli jirna een horta dadkan hada abaayo say u sheegtay marka magaalada wax yar saan oga baxay iska ba dhaaf madaxtooyada hoosteeda ah waxaa hada aan soo xusuustay akam ku yareen oo shash cidda familiga ay degan yihiin إذا هاس فاميلي بلين مالي وحب مالي تدمي عنوك سجال عنوك تبن عنوك رياركي مال ير لما متر أقل ير ومحية الروب مركو عد عليه بيق هذا يعني يدقيهن داد كاسنوا داد كي إمادة قبل هذا مجاله وحالو عنا وحي كي إمادة قبل هذا إريدو كدقن إبادياس بيرها وحي كصوبها مجاله عنا مركا ودن كي وحلو باهي دب ودجنا لو بس لبك أو أيرا هذا تد كان مجال هذا تتقصوا قحي أنت جروي إلى أسهل يدجان يميل يدجان الحمد لله ويب الدجان بق أنا هقول لك إيه معنا لكن أنت أن وح ولي أنهرين كام مخجرو لبا تبضان أو هذا أن أبايك شيء كيسن إنه تد كام كده حد يسقوا هست إجران وحنا هنا أنا دول الدين إلى هك عبسته تد كم مسؤول أه وزارة ده هس دبها أوفير يعني دات كان سدبلو جود جيا سدبلو عليا سجلت الإيكو يعني وهذا أنا إلى جوكتو وح أوب لبك أوب بدن ومجال هذا جاي وسوق جاي ودراجة ذي قدرات كي استعماله وعاء فمن البروبلم أو أس أس كي سنة ويا إن عدو هذا أي مجال هذا قحكيين أو أي مجال هذا يكسوق حين marka gabar Soomaalid wax waa qabatay waana qabanay waana qaban doonta insha Allah laakiin ani waxaan aaminsanahay dibka oo maxay tood maanta umada heesto waa naga wada weynaa waa dib u baahan gacan dawlad u baahan waa dadkan waa in dib loo dajiyo waa in beerahoodu waa maalgelin in la siiyo dhulkeena meel kasta hadaa miray yar ah ku maxay tood shibtid horur ka soo baxaa marka ani waxaan ilaahay dadka maxay ahay tood ee magaaladan joogo oo maxay tood ee meesha istaagta baadanka istaahay karino waxa halka maro istaagta konton wada tuugsanayso caloosh ku soo rideysa baahida markay qabaan ay ku sheegan baahi Ilaahay uu noo keeno ma ahan laakiin waxa naga xun dhaqankii anaga xun dhaqankeenana waxa maxay ahay tood masuulka ah dawladeena masuulka marka ani waxaan dhihi lahay dawladdu ha sameeyso maxay ahay tood dib u dajin dadkan inay dib loo celiyo yaambada loo dhiibo oo beerahooda iyo dhulkooda lagu celiyo maxay tu wax soo saar hala haadaan ugu yaraan naftooday maareynayaan hadii kale anaga ayba maareynayaan maxay tu wax soo saar laga heeraa adduunkana beeraha waa la caawiyaa iyo dadka wax soo saaro dawladdu ha maal geliso ha ku caawiso sida ay maxay tu wax u soo saari lahaayeen meeshii loo kaga keenay lahay dadkii oo shaqo aan hayno ragii ay kaamanka qolkii buushka ahay ay wada jiifaan ama maantan ay quraxda tuugsa ay u wareegayaan anagana qamadi dhacay maxay ahay tood wadanka la keenay iyo bur maxay tood wadanka dib loogu sii shiidaayo asoo dhagxa la keenay ani waxaan dhiirahay taas waa tu ka baxsan maxay tood maani kasta inaan baahi iyo abaar iyo aan u taagnaano abaarta maxay ahay tood way dhacdaa way imaatay laakiin ka hortagay leedahay kayd maxay ahay tood adduunka la sameystaa marka waxaan dhihi lahay in la helo dad u kaco khibrad iyo aqoon u leh aqoonta iyo khibradana badanaa waxaa ka muhiimsan daacad iyo qofka maraba shaqadan inay socoto marka in la helo dad wax gal ah iyo dawladdu isku duuban wadankana laga sameeyo dib u dejin laga sameey maani kasta wabiga soo fatahay dhibaato u leeyahay markuu qalalana maxay tood dhibaato kale u leeyahay marka gacan dawladeed kama maarantaan ay aaminsanahay hawshan aad u maasantahay
waxa halkaas ee inoogu soo gabagabobay dood cilmiyeedkii looga hadlayay ee gargaarka bini'aadanimo iyo xaaladaha bini'aadanimo ee iyo sida haweenka ee Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan ama doorka ay ku lahaayeen oo ay soo gudbinaysay xarunta horumarinta hoggaaminta ee dhaxalreeb oo ay shaqadeedu tahay in jiilkii hore ee khibradoodii iyo waayo-aragnimadooda loo gudbiyo jiilka hadda jooga ama jiilka hadda soo koraya. Waxaa barnaamijka qayb igala ahaa Siraad Maxamuud Nuur oo ah milkiilaha ama aasaasaha hay-adda Ugaaso Foundation, iyo sidoo kaleeto Zaciima Cabdullaahi Xaaji oo iyadana ah agaasimaha Xamdi Organization. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka ahaa Fawziya Maxamed Cali oo ah Operation Director-ka hay-adda Greedo. Aad iyo aad ayaan runtii uga mahadcelinayaa sida hufan ay uga qayb qaateen barnaamijka iyo runtii taariikhdii iyo xoogihii ay ka hayeen dhammaan haweenkii ka shaqeynayay arrimaha bini'aadanimo iyo xaaladda hadda waddanka qaabka haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan xaaladaha bini'aadanimo. Runtii aad u mahadsantihiin.